markaan aadmiga jooga qof kastaa qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin ka shee kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaar baa ku hanayee ha ka soo min dhagayste dadku waa kalamaan intaasi waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan aad murugooto muusana ugu garweeye yaa muwaadin guaway war maanta reer kalmaanow muwaadiniima isuma disheen war aboon xisuduux ayaa xifdisiiyey yaa muwaadinku aaway war muwaadinimada iska hor maa lagu bartaa yaa muwaadinku aaway ayaad leedihiin waa ikan melihii inta xamar muwaadinku ku xurmalayaa yaa masaarta koota yaa madiisha ku xiirta muslimka yaa nala sheegta soomaaliya magaceed leh soomaaliya magaceed leh magacaas nacnaa leh kumeli war ninkii soomaalinimada diida allah u naxariistay abwaan maxaa cali kaariya hore uga jawaabay wuxuuna yidhi sareeda hadday ku waarto haddii silac iyo dhib gaaro damaanteed iyo xumaanteed soomaaliya soomaali baa leh somalilanba soomaali baa leh maxaad isla waalwaalaysaa waraashilaa xaggee ka baxay mictiraaf u helay now dee arbacadu qowdhanka u hurdaa war maad dhiraahdaan ma loo dhasha wadani mase waa layska dhigi karaa wadani oo ambara maybaka lahaa waa loo dhashaa sideeba laysaga dhigi karaa wadani erma war ma haysaane anigu mucaarad iyo wadani baan kala aqoon waayey saaka waxaan arkay rag badan oo mucaarad oo ilmahoodii iskooladii kala baxaya war maxaa idinku dhacay oo ilmaha waxbarashadooda ku diidaysaan baane waxay dhaheen manhajkii dugsiyada lagu qasbay oo ilmaha la barayey kayraa isku soo sawiray marka ilmuhu inay kayro bartaan ma rabnee inay cilmi bartaan baan rabnaa maanow kaligii taliyayaasha ayaa meel walba isku sawiri jiraaye kayrana ma kaligii taliyo naqday ayay nabad iyo nolol inuu dadka baru rabaa anugu waxaan la yaabana nimanka ninkaanu sheegaya uu leeyahay ilmihii iskuullada kala baxayaan mucaarad maahana waa badow catiifadi hayso sababtoo ilmaha cilmiyaa la baraa sawira hebelaa ku yaalla iyo sawir fulaana ku yaalla macna male kayraba boqor maahana waa nin la magacaabay berribuuna tegaya afar sanoo kastana ilmaha qof lama bari karo warkaaga caddaysaa dee mucaaradka ilmaha la soo baxood sheegaysaa waa adige maxaa dadka lagu marmarsiyoonaysaa war ilmihii loo siyaasiina hadday qalinjibeen maxay ka rabtiin war caruurta sanadkanba waa muxaafad iyo mucaarad waa xaq inay caruurta madaxdooda bartaan ayaya hadda adugu kacaankibaad la soo shaqaysayahana wareerin maano adigaba fawdadiyaad ku dhaalatee dadka ha wareerinin runaan la sheegin maahayna ratada meerka raad qurxoon taas may baan la jeedee madaxdii afrikaanka oo shaleediyo taliyayaalka haayeen la agdu wadan joogyaa laaskama sabari jireen marka haddiiuna geega ogolaana buugaagdii manhajka inoo laaskama sabara berami wejigaana laaskama sabara wargudoomiyaha gobolka banaadir cumar finish ma wadayay kuu furay tallaabadaas weli ma deerna indhaan u jeeda kama soo dhawo warjidka haddii la fuuro balaayadii laga xirayaa soo maraysa warka naga suga gudoomiyuhu wuxuu la kulmay madaxweyneyaasha koonfur galbeed iyo hirshabelle wuxuuna yidhi amniga muqdisho qaybaad ku leedihiin igala shaqeeya maadaama muqdisho ay xuduud la leedahay labada shabelle oo idinku aad sheegateen inaad madax ka tihiin warnimiyo ani warsiin haaye hata koora bilaamayd oo foolha gobati ta kale walban garoona ina darisya oon weerday koo ifooli aartii andi bog fadhaatiya maartay abootoy soo fududay abootoy waxa ku jira soo fududay banaanka kan yaartii ta aglile waa kooytireed maartay abootadaad sheegaas iyaab wal dhaliisiyaa ilaahay dhaliisiyaayey tanna ilaahay intuuga aartii reed guddoomiye finish gareen abnigu isuka lahadala madaxweyne lafta gareen iyo madaxweyne lugta gareen usama iska sugud ohaan iyo hoob iyo walgaleen iyo naftiyaba jidinaku kuhohayaana warniyow guddoomiyaha gobolka waxaan ka baqayaa inuu hadalkaad u qaato sawaaxili oo uhuru kiyata u jawaaba bida wariya afka bii kulaelka bilaaw baran oo weedi maalo gudka kardey aku dhufanin war aniga ima taqaanaane marmarka qaar waa gabyaa war ma taqaantii miyaad bedesh war gabayga iga dhegayso dadku may baraarugin weli shacabku may baran beenaalayaashii baktigooda cuni jiray weli wuu ballamayaan wallahi maanta waa haystay laakiin codkaaga wuxuu ogyahay sacir maana weesha ay ka maqan tahay alla kan maxuu la ilaalishay warnayahu wadada afgooya iyo muqdisho isku xirta injineeradii dhisaya maanta waa la qarxiyey baa la yidhi marka waxaan aad uga xumahay wadadaas baahida loo qabo iyo dadka dhismaheeda hortaaga dadka hortaaga waa taqaanaaye maasheetid ma soo kacabsanaysaa war dadka waa taqaanaaye nnnn intaasaa kusoo koobaya ayaana sii badine waraada naftutiida nnnnn laaluushkii la siiyey maa wax ka dhinnaay maa tiraahdid maan dheeyow shabaab waa tii la yidhi waxooda waa la siiyey yaa
waaye cidda kaloo wax qarxinaysa ooy ambara mayka ahayd daa'ish oo goofle ayno dhikan miinadaas warmigeednaan arki jirin yabara soo noqnoqoto hadba markii qofka laga faaxiyo wixiinna waa la egeysiyey macadna waa haysataan laleeya yaa shabaabku waxmay naqdeen duulasha layska uumay waaye ka soo noqnoqahaaye ana badda kidaba aladeeye diileya alaleeya war maanta lagu caawado maaba diin leeya warya adaa sheeg adaa inoogu weyn warkeeda warkeeda warya allah idin dhowre